munaasabadan oo ay xilalka kula kala wareegayeen agaasimayaasha cusub ee komishinka qaranka xakamaynta AIDS-ka iyo agaasimayaashii hore ee komishinkaasi ayaa munaasabad loo qabtay waxa ay ka dhacday xarunta komishinka. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka beeraha ee Soomaaliland, wasiirka ciyaaraha, iyo agaasimaha guud ee komishinka xakamaynta AIDS-ka. Munaasabadan xil wareejinta ah ayaa waxaa ka hadlay wasiiradii ka soo qayb galay, waxaana dhammaantoodba jeediyeen iyaga iyo xubnihii kale ee ka soo qayb galay madasha hadallo dardaaran u badan. Cid kasta xilka loo magacaabay si mas-uuliyad ku jirto xilkasnimaha runtii ay insha Allah ugu soo bixi doonto dhammaan ninka ka wasaarad ahaana runtii hawl adag badaysaan oo qaranka hawl weyn baad waysaan. Ilaahay hawshaana ha inagu garab galo. Waxay tahay dhowr munaasabadood, dhowrka munaasabadood waxaa ka mid a dawaxna wasiirka dhallinyarada ciyaaraha. Number one, dadka lala dhiilgaranaya inta badan ama 70% ama 80% waa dhallinyarada marka AIDS-ka laga hadlayo oo vulnerable-ka u ah. Number two, waxa weeyaan wasaaraddan aan jooga iyo wasaaradda iyo hay-addan la dagaalanka AIDS-ku inay isku xidhnaadaan mar walba. Commissioners-kii hore ee ka tirsanaa hay-addan meel wanaagsan bay soo gaarsiiyeen wax ka qabashada howlaha HIV-ga. Taa waxaa daliil u ah marka la eego hoosu dhaca sida hoos lagu riday reydkii ama heerkii u maray HIV-gu, macnaha waxay ka turjumaysaa hawshii ay geliyeen. Xoog la helo ayaa tala la helaa. Marka inaad coordination-ka aad xoojisaan oo kulamada iyo shirarka aynu halkan ku qabsanno, waynu ku qabsan jirnay, aynu sii xoojino. Talabaad oo ah awareness-ka, dadkii bal in la wacyi geliyo oo muxuu ahaa waxyaabaha dadku aaminsan yihiin waxaa ka mid a imika la yidhahdo myth ayaa la yidhaa. Qof AIDS qaba haddaad salaanto waad ka qaaday. Way dhaceen dad qof intuu salaamay lagu yidhi qofkaa salaantay AIDS buu qabay oo isna dib isku baadhay. Qoladaas ii shaqeysa oo xubnaha hore waxaan leeyahay taariikh waxaa idinku filan intaa la sheegay waxba ku dari maayo. Xubnaha cusubna waa dhallinyaro runtii mas-uuliyiina oo aada u firfircoon, karti iyo aqoon badina ku jirto. Hambalyo maanta igama mudna, laakiin ducada iga mudanyihiino inaan ugu duco inuu ilaahay xilka ku astiro. In aan dareensiiyo inay tahay horumar wanaagsan oo meel wanaagsan marayo xagga research-ka, hadday noqoto xagga programmada iyo policy-ga, wixii qabiya ee policy naga ah, aad baan ugu faraxsanahay in rag baa loo diraa baarlamaankii waan dhaafin kari waayey. In rag madaxa la gala ay ishelaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxa kale oo aan doonaya inaan idin sheego, wax kasta oo meel la mariyo halka unbaa laga sii qaadaa, marka mushkilad ma aha. Annaga waxaa nagu filan wuxuu yidhi kol haddaan canaanka ka baxsaday caliyo waa guul, kol haddaan nala canaananay oona lahayn meeshii waa kharibteen, oo maanta la leeyahay waa guulaysateen. Oo maanta la leeyahay la wada qiraayo waa guulaysateen. Oo 1.2 buu marayay beriga unu qabanay xilka, 1.2% buu marayay, imakana ilaa around 7 ama ka hooseeya 6-7. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo wixii anaga naloo soo diray oo runtii aan dareensannahay wuxuu yahay waa mas-uuliyad weyn. Waxaa naloo soo magacaabay inaan u shaqeyno laba qolo. Labada qolaba waxay ka mid yihiin waa muwaadiniin, waana dadkeennii, waa walaalkaa, waa hooyada, waa ilmadeerka, macnihi waa faamiligaagii, waa mid la nool xanuunkii oo u baahan gargaar, inaad taakulayso, inaad la dareento dhibka uu qabo, inaad la hayso wixii uu baahday ee aad kari karto inaad la qabato, iyo mid kale oo guriga kuwada nool yihiin oo isagu aan qabin oo u baahan isaguna in loo sheego sifaha lagu qaado, siduu ku badbaadayo, iyo sida kan la noolee walaalkii guriga kula jiro uu daryeeli lahaa u hayn lahaa. Inaha qaranku wuxuu noo diray meesiga halkii ugu jilicsanayd, dad loo dira dadka ugu jilicsanaa. Soomaaliland dadka ugu jilicsanay waa dadka ay dadkoogii takooreen, waa dadka shaqooyinkii laga eriyey, waa dadka laga gooyey naxariis iyo raxmad oo dhan laga gooyey wey. Waa dadka aynu naqaano inay laiska ilaaliyo taabashadooda sida ayga, waa kuwa laiska ilaaliyo inay siday duri xun qabaan iyo kishin baraha inay wax nala cunaan ee madaxweyne noo diray. Ismaan lahayn macnaha naxariista caynkaasa laga filaya in dadkaa lagu diro. Waxaan islaa nin adadag oo xidha iyo erya iyo fura yaad ahayd malehe. War dadka caynkaasana loo direen noo soo duceeya. Kolkan aan komishinada hore aan
سقوطي قدر مايو كوميشن كتنبه عصب أبيب محي الدين أو يسوي قدر يسوي شيفة أو كل كيل كأنه ما كروا رها ديمشن شيفة لا ما تحوينه سواد مركاين وان سود ويني وان ما دلني يراه وان ما نكتفى وان ما شق أي كم وقته ليق عصب بكتيره أنا كنا ويا رجل في ربنا بنو كتيرته مركا إن شاء الله وان مسلك عشان تونا تيمكو ميلون بودا هاني إن شاء الله هدي الله يدادو أنا كل يوم يبان وهذا وده هذين يا ووضع يا هالصورة ugu dambeeyay waxa munaasabada xilkii loogu kala wareejiyay agaasimayaasha cusub iyo agaasimayaashii hore ee komishiga qaranka xakamaynta IDSK ee Somaliland Maxamed Faarax Bile telefishka Star Hargeysa